maanta we're going to have a conversation. This conversation wuxuu yahay xiriirka Soomaalida ee sirta waxa lala wada ooyaa inan iyo inanba waxa weeyaan dibko dhan inoogu wacani waxa weeye wada sheekaysiga iyo shukaansiga sirta ah yaa ee la qarinayo ee ogolaanaysa in Hebel Cali Dacar uu halkana iyo ka dhadhamiyo meelo badan nibalgareeyo yaa oo gabdho intee la wada sheekaysto oo mid walba qalbigeeda xado iyo gabdhuhuna dumarkana qaar baa sameeya yaa dumarkana qaar baa sameeya to be fair laakiin nimanka u badan deetana qalbi jabka waxay nagu ridaa ninkii imisa gabadh nin ay isu diyaarinaysay ama inan gabadhu isu diyaarinayay waxaba weeyaan ay iska guursatay ama uu iska guursaday arooskoodii ay ku war heleen qaar baa arooskii la geeyey oo suuxay yaa marka waxa weeyaan gabadhii weliba Soomaaliyeed de waa laga ilaalinayaa nin inay la hadasho inay nin shukaansato inay nin taqaano haddana by the time ay 14-15 jir gaadho waxaa lagu bilaabayaa waad guumowday goormaad guursan guurkan gabadhan lagu bushkaraynaya xaguu kasoo dhacaya masamaduu kasoo dhacaya gabadhii soo baha inay nin barato oo la sheekaysato ooba sidee markaa gabadhii culays badanna waa la saarayaa gurigii culays badan baa ka saaran jaariyad bay ka tahay way shaqaynaysaa naftii baa ka baxday fadhi looma ogola daal bay ka tahay waxa weeyaan haddana hablihii hareerahoodo dhan oo guursaday bay arkaysaa iyadoo weliba caruur ah maxaa dhacaya deetana dulaystaha ugu horeeya ay fursad u hesho ay raacaysaa yaa ee ku yidhaahda waad qurux badan tahay maxaad ahayd waan kaa helay waan ku jeclahay yaa kujantaba iyadoo dhan horey ka guursanaysaa deetana waxaa suurtagal ah inan taayar iyadoo aan 20 gaadhin inay carmo noqoto waxaan heartbreak nagu dhacaya waxaa furinkeenii badiyey waxaasoo dhan waxa keenaya waxa weeye habar yarayaal eedayaal walaalayaal waxa keenaya way noognahay even kuwa iyaga waaweyn waxa keenaya xiriirka la qarinayo ayaa keenaya secretive relationships haddaba sidee ilaa dad islaama baynu nahaye oo dee dooni mayno boyfriend iyo girlfriend openly inaynu annaga iyagana wax soo shukaansanay oo qurbaha annagoo yar soo galay oo ajnabi iyo cid walba iskuulo la aadnay oo muxuu ahaa wax najecel iyo wax kaleba aragnay oo xornimo early on helay annagoo yaryar xor noqonay oo keligay degnay oo maaragtay life soo yeelanay haddana still anigu I don't want caruurtaydu inay anigu freedomkii aan helay hesho yaa hablahaydu la dooni maayo freedomkii anigu aan helay inay helaan dooni maayo waxaan doonayaan inisanimadooda inaan ku dhegsanaadaan doonaya ku dhegsanaado ilaa inta haddeer inanteeda weyni waa 18 jir weligeedna wax meeshu kaasan yaa and that's the way I like to keep it ma garateen marka waxa weeye sidee xeegana xeega u noqotaa ilkana u nabadgalaan baa la yidhi yaa sidee ummadahan kale maxaynu ka baran karnaa muslimiinta ah ee jirta yaa muslimiintu maxay sameeyaan anigu muslim cid walba rifards iyo kuwa bakistaaniyiin iyo hindi iyo carab iyo iraaniyiin iyo south east asians cid walba soo bartay oo arkay yaa way naga hard break yaryihiin hablahoodu sida hablaheenna loo nibalgareeyo ee advantageka looga qaato loo qalbiga looga xado ee wadnahooda loo jibiyo iyagoo yar ee iyada oo aan 20 jir gaadhin lagu bilaabo waad gabowday muxuu ahaa de ay charka baas iyo meelka daran uga dhacaan kuma dhacdo badankooda waay maxay nagaga duwan yihiin waxay nagaga duwan yihiin baan idin sheegayaa xiriirkoodu maaha sir yaa gabadha markuu nin ka helo immediately waxay odhanaysaa iyagoo yaryar baa weliba barashada lagu bilaabaa oo loo ogolaadaa inay wax shukaansadaan yaa iyagoo yaryar sababta maxaa keenaysaa caruurtooda iyagoo yar oo dhowr iyo 20 jir xataa hadday jaamacada ka baxayaan iyo wax walba ayay jecelyihin inay guursadaan because way ogyihiin caruurtani dareen bay leeyihiin waa dad bini aadan oo nool ilaahay baa ku beeray waa la waxbaa la dareemayaa waxbaa la doonayaa waxbaa la maaragtay waa caadi weeyaan inagu wixiinoo dhami waa confliction dareenkii ilaahay keenay baa ceeb laga dhigayaa dooqii iyo doonidiibaa ceeb laga dhigayaa haddana waa lala wada cararayaa waa la wada qarsanayaa hoostaa wax walba laga sameynayaa waxyaabaha ka dhaca dhaqankeenna iyo dhexdeenna ka dhaca muslimiinta meel ay ka dhacdaa way yartahay let's face it runta aynu isu sheegno inagii baa wada hadlaynaa yaa gabadhu markay xataa waalidkan
dibadaha jooga maxay sabay arruurahooda iyaga iyaga isu shukaamiya iyo kuwa dhulalka wadamada kala joogaaba anu qaar badan baan wareystay arruurahooda iyagoo yar bay isu shukaamiyaan heblaayii hebel bay deriskii ama ehelkii dee xoogaa isu jiray ayaa laysla doonayaa waxaa laonaya waxay isushukaansadeen yaa waa lasoo casumayaa wiilkii gurigu imanayaa gabadhii iyo wiilkii daaraddaa kuraasi loo dhigayaa ama bedroomkii maahe liver roomkii oo furan baa albaabkii la furayaa shaah iyo cabitaan iyo macmacaan yar baa loo keenayaa halkaasay gabadhii yeenankii ku sheekaysanayaa waxaa laga yaabaa gabadha waa interview weeye waa interview waa waraysi weeye gabadha aabaheedii walaalaheed daaradday fadhiyaan gurigii dee waa la joogaa muxuu ku samay waaba gabadhii gabadhoodii halkaasay u joogtaa yaa waxa weeyaan kuma dhaco inuu usoo dhawaado baa tiriye kuma dhaco inuu haddii eebe idinkeeda leeyahay u qalbigeeda jabiyo waayo he's gonna answer to her aabaheed ayuu face garaynayaa oo ku og iyo walaalkeed yaa aabayaashii baa isgaranaya dadkii baa isgaranaya innaga marka horeba dee qabiil iyo beliya baas iyo waxbaa horta marka horeba ina sii kala xiiray oo ina sii kala xeeray yaa midda kale waxba laga khajilaya ma gabadhayda gurigayga lagu shukaansadaa why not gabadhaada maxaa guriga loogu shukaansan waay ayraada gabdhahayga inamada ay shukaansanayaan ay gurigayga yimaadaan oo liver roomkayga ay fadhiistaanoo halkaa mar baan ka yaro quraansado oo halkaa yaa because kuma dhaco ninka gurigayga yimaada gabadhayda inuu xumeeyo yaa thank you gacalka qof baa isoo ammaanay I thank you marka waxa weeyaan gabdhahan sirtanaad qarsanaysaan ninka ku shukaansada gabadhay waxaad ku tidhaahdaa do you mind in laysku keen ogaado maya hadduu ku yidhaahdo albaabka boob haddeerba sii ilaasho qalbigaaga you're saving yourself from a heartbreak qalbi jab iyo wadna jab ayaad iska sii ka sii gaashaamanaysaa imika isku fududyihiin waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa hadday ninka imika waxa soo baxay niman sidaa u milaqsanaya annaga waqtiga iyagaba way jireene imisaa ninigu ay yaa maya yaan laysku keen ogaanin adduunka waxa nagu nabcaanin idhahda yaan laysku keen ogaan why not how many are you talking to hablo kale I'm too good inaan laysku keen you should be glad in laygu kaa ogaado maxaan laysugu keen ogaanin what do you want maxaad u socotaa maxaad u socotaa ninku yidhi yaan laysku keen ogaan wuxuu doonayaa inta dhowr hablood buu la sheekaysanayaa wuxuu doonayaa inuu ku qiyaameeyo inuu ku qarsado inuu hadhow tasuu doono kaa yeelo xataa hadhow bay ummaddeenna waan ka yaabay walaalayaalo waxa guur laysla gaadhayaa iyadoo waxbaba lays ogeynba oo lays aqoonin ayaa guur laysla gaadhayaa qof waliba marka hore ayaamaha hore iyo waqtiga hore yaa waa perfect qof waliba waa wacan yahay wiilkiiy gabadhuba waa wanaagsan yihiin yaa qof waliba intiisa ugu quruxda badan ayuu xagga hore keenayaa laysma yaqaano yaa deetana by the time aad ninkii de uu reerkiini kaasoo doono aad kuma yaqaano aadna ma taqaanid ama waad la baxsatayba haddaad doontaan ama idinkiibaaba wadamada qurbaha iska helay oo waad isguursateen cidluu kaa helay yaa cidlay kaa heshay iyaduba whatever qumiyooyinba way jiraan inamada dhiba nimanka dhibo nafta u keena yes nimankaa badan inta badan waxa wax abuse gareeya waxa wax dhiba laakiin dumarba way jiraan let's face it yaa qofkan sida keliyaad isku baran karaysaan waxa weeyaan in laysku keen ogaado kuma taaban waxba maydan taabashada iyo niblinkan isla dhadhamiska iyo waxaan oo dhan waxay imanayaan because waa cidluu kaa helaya cidlaa layska helaya haddii laakiin laysku keen ogyahay halkaa kuusoo dhaafi maayo qofkii wuu ku ixtiraamayaa ninka kaa diida in laysku keen ogaado oo walaalkaa kugu ogaado iyo aabbahaa hadduu aabbahaa nool yahay haddii walaalkaa nool yahay yaa do you mind maya markuu ku wuu cararayaa wuu cararayaa guu soo maaha dad islaam baynu nahay guur baad dee kolleyba u socotaa soo maaha do you mind inaynu sheekaysanno in reerk maaragtay walaalkay iyo aabbahay ogaadaan iyo hooyaday maya hadduu ku yidhahdo wuuba cararayaa hadduu tuugnimo iyo dhadhamis u socday hadduu yahay yaa iyo qiyaamo wuu cararayaa because boqol buu dumar oo kale ayuu la sheekaysanayaa yaa nimanku inta badan maba yidhaahdaan ma halaysku keen ogaadeen gabadha inay ka timaado weeye waayo you have more to lose let's face it dumarku have more to lose ninkani markuu ku qiyaamayo kusoo xerogalashado ee uu
maartay meel cid la ka helo ee ilmo ka dhalo ada waxa dhaawacan ada lagaaga tagaya caruurtan ada lagaaga tagaya culayskan ada lagaaga tagaya halkaas ka baxaya isagu waxa kule cararaya good readings ilaahay baa iga kaxay ilaahay baa ka kaxay hatta haddii physical code ka heshay ilaahay baa ka kaxay duleystay tuugin waa wax qarinayo waad aragtaa ilaahay baa ku dhaafiyay ka yiraahda okay I don't mind yeah gurigii noo dad kula jooga ha kuugu yimaado waalidiinta waxaan leeyahay weliba dumarada dee aniga maaragtay ilaaleega caruuraha hadeer caruurahoodii hadeer hana qaadeen iyo kuwa iga yaryar ee caruur qaar baa aada yaraan ugu guursado caruurahoodii hana qaadeen qaar baa iga waaweyn oo caruurahoodii hana qaadeen qaar baa ilaaleega caruurahoodii caruurihiina u ogolaada gabdhihiina weliba ninka ay shukaansanayaan inay gurigooda keeni karaan inay idin soo bari karaan ubadkiina kalsoonidaa siiya inay gabadhaadu ku odhan karto may wallaahi after all markaa la sheekaystay kamaan helin yaa hooyo kamaan helin inanka sharaftiiyo milgada lagu odhanayaa eedo waanu sheekaysanay waanu isbaranay laakiin labadayadu iskuma comparable iskuman hin iskuma fiicna aabbaheed sidaasi leeg buu ku odhanayaa diintu waxay ogoshahay inanka iyo inanta sheekaysanaya in laysku ogaado waayo dee masamadaa layskagala soo dhacaya diintu islaamku waa waxay u ogolaa xaqa iyo xuquuqda ay gabdhaha siisay waxaa ka mid a inay ninkay iyadu doonayso guursan karto dooran karto laba siyood bay ku dooran kartaa waa inuu cidlo ka helo oy la dhuumato iyo inaad ku ogaato guriga yimaado oo halkaa isku bartaan ood gabadhaadu halkaa ku edabsanta oo kuu dhowrsan tahay ood ogtahay ninka ay la sheekaysanayso hadday shaqayn weydana uu banaanka marayo eeg it's easy markay sheekaystaan ay guriga wada joogaan in haddii ay xidhiir ku shaqayn waayo inay banaanka kala maraan I tell you why sababtaa kuu sheegaya because aada laysuma sii dhex gelin banaanka marka layska helo waa laystaabanayaa waa layshagaraynayaa haddii la doono waa laysdhukanayaa waxa weeyaan haddii la doono who knows more things can happen because hebel cala dacruu milqsanaya advantage buu ka qaadanaya ku guursanayaa yaa i yara hormari waar waa lays og yahay qudba siraa kugu yara dhadhamiyo qudba siri guur maaha waa xaaraan guurka durbaan waa in la tunto cid waliba waa ina isku ogaato yaa waa in laysku ogaado yaa oo ay labada qof isu calaamadsanaadaan imisaa gabadh inta la wareeyey lagu yidhi kumaan qabin been bay ahayd ninkaan kuu geeyay shiikhba muu ahayn kumana meersan maxaa loo yidhi gabadha weligeedu ha meeriyo naagaha soomaaliyeed iyo gabdhaha soomaaliyeedow idinkiibaa toori halkaa dhuunta iska gelinaya idinkiibaa iswada khiyaamaynaya idinkiibaa waxyaaba aan habboonayn samaynaya naga faa'iidaysta annaga hadeer annaga naga faa'iidaysta gabdhaha yarare soomaaliyeed igu xidha waxaan leeyahay habar yar iga faa'iidaysta iyo eedo don't do it duleyste ku yidhi qari inuu ku qarsaduu doonayaa waxbuuna qarinayaa hadduu doono xaas buu qarinayaa hadduu doono cudur buu qarinayaa hadduu doono been buu qarinayaa hadduu doono qabiil buu qarinayaa nodaad anigu ay kaer qabiilku doonaha ahaadee qaar baa si aan loo ogaanin qabiil kala sheegtaa because wuxuu magaciisu kuu diidayaa qoladiisu kuu diidayaa inaad soo heshuba diidayaa aniga my own inabtiruma my own inabtirumaba ayay ku dhacday waa wallaahi billaahi tallaahi nin baa wuxuu ku yidhi reer hebel baan ahay hebel hebel baan ahay reer hebel baan kasii ahay reer hebel baan kasii ahay waa ii kaale buu yidhi way qarsatay magaalo kale ugu yeedha meher buu jir ku siiyey toddobaad buu meel ku haystay hoteel ku haystay yaa waxaad qarsataa way ku qarsadaan way soo noqotay uur bay la soo dhacday nin baan guursaday bay tidhi meeyey meel alaaliyo meel loo raaco taleefankiisiina wuu bedelay magac been uu siiyey qabiil beena buu u sheegtay meel uu jaaniyo cidhib dhigayna ama shaydaan buu ahaa buf waa la waayay hooyooyin bay ku dhacday gabdho hooyooyin oo majuura oo qudbasira niman ku guursaday oo ay wax wada beena u sheegeen hayna sheegine qariyo haaye waxdhowe hadhowaynu sheegiye hadda yaa mise dhig waxaa ugu daran hooyo uur leh oo caruurteedii uur la soo inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun sidan siis ugu dhaama sidan siis ugu dhaama ninkani imikaad dhowdahay ha cararo markaad tidhaahdo dhuyumayn walaalkay iyo aabahay inay ku ogaadaan iyo hooyaday hadduu cararo
the reason as well kayo abahaw soo hormarinaysa because waxa weeyaan gadba gadba la tusaa gadba gadba la tusaa hooyada xalgay ama hoodin aanu iska saarin laakiin abaha iyo walaalka ma ignore garayn karo isla markiibana waa la soo ogaanaya laba siyood un baad gabadhu guur ku helaysa waa inay qarsato oo iyadna la qarsado ya iyo in aad gabdhihiina ku ogaataan nimanka ay la sheekaysanayaan oo aad shaaha usoo dhigtaan idinku anigu iska daa soomaaliye iban ajnabiga muslimiinta ah kuwaasaan bala jeclahay hablahaya I'm gonna be honest because qabyaalada soomaalidan doonaya inay iga hadho ya gurigayga imanaya haddii ilaahay idanka ka dhigo bartaasaan shaaha iyo sambuusaha ugu samaynaya ya wallahi billahi tallah waxaan doonaya hablahay inay yidhaahdaan hooyo kan I don't like him kama helin hebel caldaca ama waxbaa ka siya ya dad baa soo daynayaa dad baa soo daynayaa waan idinka qaaday gacalooyin maasha allah welcome gabadha ugu hooseysaan soo daynayay lamisi maanta dhan waxaa la ilaahay ilaahay yaa farxiyo noo soo geliyo life-kan maanta dhan ilaahay uu naga aqbalay ducadii maasha allah welcome kacalooyin waxaa igu jira hoodo sahra iyo caisha I think hooda ugu hooseysa iyada ugu soo horeysa hooda welcome sawaanin iskuulka markaanu ka nimaadno dee ciyaal baa kusoo raacaya mugti sax markaad hay iskuulka hay yani iskuulka soo raacay soo ogaanay meesha degantahay waa kanaaba albaab kusoo garaacaya markaas waxa dhahay hooyo ma joogtaa hadii haa aniguna dem nin aan rabay inaan arko ma hayo wiil yaroo isku kaasnahayo iskuulkii khaati bin nafsi kusoo istaagnay maasha allah soo go hooyo maxaa nagu siisay gabadheedii weyn curad markay mid meelaha kasoo arko kaligurakaale maxaad guri maxaad nagu yeersaa guriga weli lama gaadhine alxamdulillah maasha allah laakiin waa hooyada waa inaad ubadkiina u sheegtaan gabadh waxay u joogtaa wiil wiilkuna wuxuu joogaa gabadha haddaana caruurtaadaan la sheekaysan oodna u sheegin adiga wixii kusoo dhacay experiencekaaga aadna uga sheekeen fadxiyaha oodna oran mid baa berika saa igu sameeyaan qisaas ay soo martay kalsoonidii dad kale wax ku shubanaya gabadh saaxiibadooda wax ku shubanaysa oo midiyada lasoo ibtilayey ba baa dhibaato hablahaaga usoo jiidisa shilso inaad waxatid maa caruurtaadi fadxiyaha caruurteena inaynu haddeer kasii badbaadino masiibadan inagu dhacday xataa furiinkii maxaa badiyey waa cilada layska helayo waa qiima darada iyo jiibnimada iyo raqiiska laysku helayo ya iyo khiyaamada iyo beenta ma garatay laysku soo xero gelinayo kama hadlayaan laakiin walaalo cid kale kuma doorsadan wallaahi raggiina soomaaliyeed ilaahay baynu siiyey saa inooga dhigay inaan u ducayno nahana maarta because boqolaal ajnabi way ka fiican yihiin warkabs dhaqaan inay hooyadaa gurigeeda ku nasan karto yacni waxyaala badan oo culturkii aabaa iska jira ajnabi kulama taliyeen laakiin qof walba ilaahayba calafkiisa u qoray laakiin waxaan ka wadaa inaad ubadkaaga adigu faram wallahi wiilkayga u yar hadda caruurta waxa weyaan hadduu noqday 18 maalintii ed iidi ayuu la isla iidina walaal macaan badan wuxuu igu yiri mataqaano hooyo waxaan rabaa inaad guursado hoosaan baa wada eegnay jaamacaddu hadda iyo feers yarkii hasaan kulligaan iyo hablahayga what waa wiilka ilaataan haysto hooyo maxaa ku dhacay guur maxaaya you just turn 18 early u guuri wallahi u guuri by the time the next couple of years
ها مامو سيد أدوبا أنا وحن كده لي almost 18 أنا قاعدين بان قبل العرض هذا وحيد داس واحد ما بيلو هوي وحن كده هوي اللي جالس أنا دمركو قبله ويكم مشهور جريس مان أي young age أديك مسؤول كده باكو سارم بان كده هوي give me three or two years شاد صار ده ما كده عدا ولا ما يسوى exactly مقرع يا بان كده مركا مقرب هستا بان كده مقرب لش كستا هوي وين وري ريم بيد قبله لكن مرة بيم حربا قبل أدوبا يسوى دورته أدوبا يرجعت تاي قد أقول مامو 3 years give me 3 years of your time بان كده I will do that قبل يوم عاد صاحب كتيم بعد قبلها عاد حبرير كو تاي ديستن كاب بعد قرر هذا نسميه ده يقول ترى عن قبلها كلنا سود داية and واحد سود دين يا and عشاي welcome فرحية وك سلام يا ولال أدبر كو تاجر مثلا تعاوي قهر سبش هذا أسوق بصدي ما شاء الله حسوس مركز ذكاء اللي سأله سي أنا وقول إذا مارت مكي ويلا بالله مسوق كله قرر له مارت كراسو ليقلها هوي ده بقول كسر حسوس تا قبلها مركي إيه وصا ودرب قولت تاعك ده حلك كسر كشيء بدان تا أركان بكل يا عشرة نيكو عرر عشرة ما شاء الله ما شاء الله قبلها بده مرك هوي وأركي سا إنه ما شاء الله وقف تاعنا هاي وقف جوري وصا قال وقف نص عضي مرك جوري وصا كشنا هاي أنا نيك معنا يا هذا هو تاي شرف إنه ولك أديك كربة أو مار تحمان كادون إنه هوي ده توي ما ده هذا إذا شو أكبر حتى إذا سلامه وإذا صا قال جوري وكراس إذا نبغى نيك معنا يا نيكو عرر يا فهمت ما شاء الله قبلها ها قبلي جوا وانا ساكو وانا نشرت مرك انا جوا دقي سنتري الرياضة كو هاللي ترين مرك قبلها انا قبل مدوى معلم مرك ويل برطاي وقرقة كام طاي مرك بضل كو حي قبله ولا عرر ترين مرك دم بقى وقادة وحي حي ويل كي معمدي انا معمد هو يحنا بشي ايضو شقة سطا مقاحية ادونس وحي سكو هاي سطا سوق ليا مرك ويل كي هبينك مرك يبرطيه وكلاء وسلامه وكلاء وتشي قاعك وسيسي مرك وكبحه وكلاء ترنا يو يها مفهمت يو هاي يو يها حجابه وقلع مرك أوش هيك تيس واحد أضيعشي أصلا يسكو عدة هايين أو مقاحد يسافر يست بويل كي ويديس هايو ويل كي هو حسوا قاتين دي هاي دي ويل سكا قرقة ضع عن تلاك عنا هاي زعن تيار لقنا عندي عن شقة سنة وكاسة ده هوي أنا كده بحترم هوي خير الله كوسية ويل كان هذا أنا أنت على إيوه أنا شقة سون جرو هوي سكون ولا ده عن تيار هذا كون عليا وحكوها هي ما لها نفعت مركب قبلها بنا كوي حول عرا وحي تحي ومعنده ده سوارت كي أي سوق سو هم بعدين ويل كي أما قبل هم بلو ويدينا يا أما واحد لو ويدينا يا كنيكو حالا ما هيستو ما فعت وكاو أنا نسي ما مدي which is really خالد وخالد ما تقانا قفك ضد egg it's important ده هرت إنه دول كي إنه كان يمدلول ده opportunities كنا ويسكي راين ما قرتي and دي بده نوكله والوران كرت هذا دي بده هو كله it's very important لبضة اللي يرد عهبا هيسكش يا كيستان هذا يدونا عن المدة لكن إنه لبضة مسلمين تانا نوقع الناساس يسميان عروت ولا يسودون يا مقرت ولا يسودون يا ولا يسودون يا وحويا لكن وح ولا فيسك اللي نوع ولا قاعد فيس كرين يا إني سلسة إحنا أنا مو حس كدر سدان محوها أو لبدي اللي يرضها ويس احترام يا مقرت اللي ولا يسقوق هي لكن سو واحد اللي قد ذا يا سدي أي أليس ذكروا يجوا ظهره وقاعدن لهاين ده بدأتنا والعقب على الله يسقوق دريا بقى أو مركي هو لورد السيا ما قرتي إنه ولا أنت بدل وين إنه قابل السنابة وينو بسنا عروتين مركي وحويان إن قبلنا نحدي إن كي أي مركي ولا جوي لهذا نحن قد دواري ربيلة إن قف كنا عيش هاي بنان كاسة فرصة كهلي سام وقتها it's wrong إن ده قبيل كاسنا وين وريريو أساجين ونجرها بي إن وحلا أنت إن قف كل ونوع أساجين ينجرها بتأيدنا لكن ده دول كي وحويان وارنا قفان إننا شقيسن أو وحبا حيسن أو ماركتي ده قبل دي لغمة حلين كرو أو مصروف كذي يمرين كذي كفي لين حد ناس ده سو عيت هاي حد دي أي دون يسوى إن لغو تاكله يو واي حد دي كل كله بقول عرية ولا عرسة موكتي ولا عرسة ولا أرد تاس إيري أنا هذا مركب كوكس وقبص ده وحي هاي قبلها جوريا إني ماركتي كو هو يلا كوكر صوني هنا هو يلا وصل قل كرام نفهم إيوه سا ويل ك لش كيسنا سا إيوه لطب مرك إيري قاس إيوه صار دعين هو يدي ترتي نينك أديك كربا وارد كان وور ربا كان مغنيك كان ما أنت كهربا هو يلا إيجا قريب كله ما فهمت وفهم الكلام لما كل ما يأذوك بناك صباح تردي ما ده استعجني لكن كي لكن كربا ده كل جاو كوكو إيمانة هو يلا أنتو سلام أباه سلام ديت كلا وهمين كديت كا درين لدي جنشر ولا فري سنشر exactly هو هل كاسو كلا كل ديت كوي هل كاسو كلا مير على كراس دي كانوا هيدا ما فهمت أما كل ده حد يسق قيب فرد تلاتة هل كاسو فري سنة سنة إريد دون وإدين بلقانته وارد كان بنا كاسو ولا راح تشوجان
exactly. مركب نيجي أذكره في أمريكا كم مركب تاسع وصار نعضي فهمت مركب وعاد وعرين قاد مرتين وفي عام فهمت إمك واحد ذاك يسأل نعم وبدمك واحد عيا ولا على الضد أنا سقونه بالمية ذاك نيل وعي ونور جيسة بوف قبل أور العرسة نيل وعي نيل و و و نمان وح صوب حين من الغصنة يلا يقري يقري وهذا الدولة يا قبل دينا الدماغ دي بدك كم مود صدام وروحن we have to stop وين نقولك الناس إذا مسلمين تكلوا لك مان أي successful ككل نقدان فرينك وكيري هاي يا وح وضع بلا بعرورة شيء ده يا سومالي مبالها يا مسلمين ت let's face it وحين لما دي مترتوا وحصل إنه وحكينا يا قرسكن دتك لان سود دينا كتير كتير أيوة والله مهات سنة إن شاء الله هي فرحية واتكون يا أباي أيق على سخير بدن بنكور تشينية إذن رتشيني اسكن فرحية واتكون يا مركدي وعسي أو سهرة أوكي حدا تيمي قاعد يسوي ويلكم ذا ما حد نقول درس الله مخير أنا فرحية فرحية ما أنت لسان وقصلي ما بهلي كرابة عاو ما بهلي كرابة قف با يسو قريب فتحية ما يسعد دا يسي ولقى يسمع الدين إلهي با يسيي وحي تهيبا عداني براون يعاو ليها نقط وانعب هاي بوحا سونيقى إذن كلاها الله أنا هو هي بكرد ما يهي ما يهي هي بكرد منافق ما يهي what you see is what you get عداني سعد دا يهي ولقى إذن ميلا حويا فلترنا يقو ميتش روح الكن ما قرط فرحية وحويا قرح لي بان كسهور تشيدا ميل قرح بدن بان فرديا it's a beautiful day يعني أنا إنتي لهي سيبان ما شاء الله سوف ليها ما قرأت الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله تو ما شاء الله اللي عورا لا thank you اللي عورا لا سهرة welcome قاعلسه الله بس أنا نوتش وابي بكس عري ما هنسعد أنت أنا أذوق الله يو I didn't wanna ignore that أنت عسنا أنا ignore ما هي ولا الله سعد أنت ما اسمع عدي سيدا ميدا بلا هي قالي يكسيه أفر من ميدا بكيس إنه كوك هالصانة ضد كان عدي أنت كوا شيء وحاله هاي ميدا بك إلى هاي إنسيه كوك هالصانة هذا قفوا وينانا يا مركو وينادو أو كيميكا مركو يرا أو صوم مرصدو هادو مركو أند إيش نقضو وح أدونك أبي سلقولي بنقونا يا سمو قد أبي سلقولي ذو حكا دران كيميكا دان لمرصانا يا إن دهي دادك كريدا أو كانسر باي دادك كريدا أو ليفر فيلير باي كريدا أو not only قفك مرصانا يا the entire household is at risk قريقا دادك كريدا والله ريسكي ويان ريسكي ويان فرحية ريسكي ويان